ضدك مسلمين تأ حكومة دي شعبة مركا أي كل رقمان دين توري منهج نولادو قاتان وحكير هذا نعمة هي قلاداتك هي شرائم كي الذنوب تأيا كير هذا دين تإله معان كذا الدرامان مالن بمالن تقدم بيسو سيدو هذا هديك لا كل رقم كي شرعات وماشى كم مقيه ضدك مالن مالن والبوح لقيا للايا أبو ayaa ka soo baxaya maalo walba xumaan soo baxday in la radiyo oo la joojiyo hadana tu kala soo bedeshana wuxuuna ka dhigan tahay qofkii bukay ee kiniinka xumada qaadanay qofku markuu bukaan yahay wuxuu baahan yahay si daawo si dhaba in loo shaybaaro oo loo ogaado cudurka haya kadibna dhaqtarku uu siiyo dawadii dhabtahay markaasa qofka bukaankiisa laga nasan karaa لكن دنبيضا مالين بمالك صوبحية صوبيرية حكومة دي شعبة أي نمر بمتكها لأن كلها وحاو صبابة كلها قنكي شرع هذا إسلام كمقان وحا أي نكها لأن يوحا نشاقنا نسدا بارسيتي موشو كلا أما أنتي بينت أما وحا نحمد شرينت اللي إذا هذو كلا أيوم بنقونا يا إذا عقيدة دي نوحا كم إذا يا الرومين تأين إلهي الرومين سبحانه وتعالى إنا إنه كل قرن كتاب كقرآن كأي وسودة شيء النبي محمد وسود إذا عليه الصلاة والسلام هل كان مساجد كي نوي على يس النظا الصحيح كسو قنتين النبي محمد عليه الصلاة والسلام كل قرن كودا سنة ما ها وحلا إنه بريء يو ما ناها وحلا قاعد عضين يو ما ناها وحى إنه مقعد إنه اختيار قلين كرنه لكن وحى وكم ذي هاي وضرورة بشرية وفريضة شرعية innaguna way noo baahan oo maba ka maarmi karnaba sababaha inuu sheegayna daraadeed wana faral ilaahay uu nagu adoonsaday sida ilaahay baa wuxuu wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri rag iyo dumar baa ilaahay israaciye rag iyo dumar qof la yaqaano ash-shahadana ya ikhtiyar malaha ilaahay rasuulku waxay go'aamiyeen inuu doorasho galiyo marka aynu ogaanay xukunka shariicada islaamka in lagu dhaqmo oo xeer la soo waaridayna aan lagu dhaqmin mid qabiila samaysatayna aan lagu dhaqmin mid yahuud iyo nasaara ay leeyihiin aan lagu dhaqmin kolkeenu taa waajibnimadiisa ogaanay in caqiidadeena kamid tahay waxa jira sababo ay lagama maarmaanba u tahay inaynu raacno sababta oo horeysa waxa weeye taa aynu soo sheegnayo waxa weeye ilaahay baa inoo dooray innagu ma dooran karno allahumma akhtar lana ma huwa khayru lana ilahay wuu inaga xil qaaday inaynu innagu wax iska qorqorano oo aynu isqancino waxa la ogsoon yahay xeer wal iyo nidaam walo qoraniba waa shar dawladda ay samaysatay ama shacab gaar ah samaystay ama shaqsi gaar ah samaystay shaarkaasi midna wuu ka weynaanayaa midna wuu ka yaraanayaa dadka qayladooduna isma taagto ilahay isagoo inagala hadlaya nidaamka samaawigu inoo soo dejiyey inuu yahay kii uu inoo dooray xulka iyo xalkaba ahaa waxa uu yidhi alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir ilaahay miyaanu aqoonin uu yaqaanaa khalqiga uu abuuray alaa aqaana baa ilaahay wuxuu alaa lahu al-khalqu wal-amr abuurkana aniga leh baa ilaahay wuxuu oo idin abuuray arrinkiinana aniga leh marka waynu qirsanahay inuu ilaahay na abuurayo ummadda ama qofka la yiraahdo ku abuuray ilaahay buu leeyahay وحسن نصيب درها مركا ليداد هدبا إساقا كو تلين يود أرهن كيسا قادن إسا إنو مدحا مير ميرين أيو إلهينا اللبدا مكا لرهبين ويحور السيدان إذين أبوري أيان أرهن كينا نقول لاي أرهن كو إلهي نوك أنو إن أمرين إن كسو عنو نو دورين وكا وحي جاي سماوي جاي أرهن تاسي وامد لغم مارمان ووحا الله وحي كالوضا ميبا وحا الأكسون يهي قلادات كو دي قلو عودة يا أجسباير كأي نقول يا نو هي وح معروف وبضا أرنت الله بعد السبب توا إن ينقاد النشر عجن إلهي وحويا والشريعة الإسلامية عامة وخالدة لبار رمادا قانون بني آدم وكاني يحير قرطان ولهين أولي يهيبان الهين شريعة بني ما شريعة واحد تشريعة عامة وضد كوردن تنيه إنسباء وحلا وحي إلها وابو راحل كلا ساري وصورة قلين الرعان عالمية وانا مد خالدة أو وارث إلى أن يرث الله الأرض عليها استاد رادد
ayaa ilaahay ugu talagalay ragga iyo dumarka gaalada iyo islaamka yaryarka iyo waaweynka kuwa imika jooga iyo kuwa soo socda ilaahay wixii tagay iyo waxa soo socda labadaba abuuray ee ogaa ayaa ummadan u dajiyay marka waa shariicatun caamatun wa khaalida way waaraysa xeerarka adduunyada dadku ay dajistaan ma waaraan muddo marka la joogaba waxaa la yidhaa xeerkani wakhtigaasu ahaa waa duugoobay lifaaq iyo dib u eegid iyo sixid buu baahan yahay u fiirsada dadka qaanuunka yaqaana siday ogsoo yihiin shareecadan iyada ah cumuumkeeda qur-aanka ilaahay aad buu kaga warramay aayadahana ka mid a qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica ilaahay wuxuu yihi neeb maxamada waxaa dadka ku tidhaahda anigu waxaan ahay rasuulkii ilaahay uu soo diray dhammaantiin caalamka dadka ku nool marka risaaladii waa caalami rasuulkii waa caalami ummaddii islaamkuna waa ummad caalamiina wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin halkay gaaladu ka yidhaahdaan waa rasuul carbeed ilaahay waa beeniyey subxaanahu watacaala تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا عالمين تو دنبا الهه او تلا غلين وديغو سدا دراده عموم كا شريعه دين اول بوا لوغا فايدسنيا نولش اين او باهنahay in lagu saxo ugu horeyn xiriirka calaaqada ama xiriirku adoon ku leeyahay ilaahay wuxuu ku hagaagi kara shariicada xiriirka oo adoon ku la yeelanayo naftiisa iyo sidoo u soo binayo u hagaajinayo shariicada u hagaajin karta xiriirka saddexaad ee uu la leeyahay shakhsigu maca alaakhariin dadka kale walow yaanay bani aadanba noqonine xataa almakhluuqaat xiriirkaana waxaa sixi kara un shareecada islaamka sababta saddexaad aynu ugu baahan nahay waxa weeyaan haadihi shariica alislaamiyatu kaamila waa sharci dhammaystiran oo aan nuqsaan lahayn wax laga waayayaana aanu jirinba siduu ilaahay yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay qur-aankaa waxba kumaan dhaafin baa ilaahay wuli iyo sunnaha sharxaya nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ummadda sagootiyayay khudbad dheer buu ujeediyo dastoorka ummadda mustaqbalka culimmadu ay u bixiyeen aayaadkii ku soo degayna waxay ka warramayaan dhammaystirka ilaahay uu diintiisa dhammaystiray fii suurati almaa'ida alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina dhaqankiina islaamkaasaan raalli uga hay baa ilahay wax kale ilaahay raalli kama aha diintiina waan idiin dhammaystiray nicmadiina waa dhammaystiranta nicmadii diinta idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa waxyaabaha qaarkood usuushii oo dhan iyo waxyaabihii caamka ahaa shareecadu way sheegtay hadday jiraan waxyaabo tafaasiila oo u baahan waqtiga iyo waaqica in la waafajiyana shareecadeenna waxaa loo ogolaaday dadka culimmada ee aqoonta u leh ammaanada iyo aqoonta leh diinta inay ijtihaad samayn karaan sawaaun kaana alijtihaad fardiyan aw jamaaciyan ama kooxi ha ijtihaada ama shakhsi ha ijtihaadeen ciddii baabkaa kafaa'ad ula iyo awood ijtihaad baa la ogol yahay si loo sharxo shareecada laakiin diintan wax laga waayayaa ma jiro casir kastaba ahaato waxyaabaha aynu ugu baahan nahay shareecadan ee aan meel kale laga helayn waxaa ka mid a ashariicatu alislaamiya tuxaqiqu alinsijaam bayna alruuxi waalmaada laba qofku ka kooban yahay qofka bani aadamka jidhka iyo ruuxda in fara badan qawaaniinta la qorto caalamkan waxay daneeyaan dadka jidhkooda laakiin ruuxdooda kama hadlaan sharcigeennu labadaba wuu danaynayaa oo dantooda iyo maslaxadooda iyo faa'iidadoodu keenaya qof ruuxdiisuna nooshahay jidhkiisuna nool yahay qawi u ah oo dhisan fii shakhsiyatihi wa fii ruuxihi wa fii caqlihi wa fii caatifatihi wa fii jasadihi qof dhammaystiran weeye oo aan ahayn qolfoof siduu ilaahay gaalada kaga warramay ka'annahum khushubun musannada macnaha ruuxdoodii baa dhimatay idan waxa kale dadku ay samaystaan oo dhammi waxa uu u yaallaa in qofka la tixgeliyo uun jidhkiisa iyo hungurigiisa iyo cunnadiisa qofka haddii ladhaha maxaad u nooshaa ama maxaad wax u baranaysa waxaa laga yaabaa inuu inahaasun ka hadlo dowladda haddii la weydiiyo aan diin ku soconin maxaad u nooshiina u socotaan waxaasun bay ka hadlayaan horumarka dalka iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo arrimaha ku saabsan maadada iyo muuqaalka laakiin shareecadu labadaba way dhisaysaa sidaa daraaddeed baa waxaa waajib ku ah qof kastoo muslim ah inuu ilaahay ugu cibaadaysto sharcigiisa hadduu joogo masjidka haddii uu joogo suuqa iyo hadduu joogo xafiiska iyo hadduu dhaqaale soo saarayo laakiin qaladka dhacay ee xagga fahamka ahi waxa weeye dadkii muslimiinta xataa ku dhacay iyadoo diintoodii qariib ay ku noqotay
قفكو ينو آمنسان يون ماشا لغو عبادي سنة يأينا نقطة مسجدك مسجدك مركا وكبحانا مدب كلاو بياشا قفك وحقيامينا يا وحدعيا بين شيغيا لالوشكي قادنا يا ربادي عنا يا حارانتي كبا عمشترين يا وادي قاركا يا مات بلشادي نداد بضنبا ايا وحي دخلي قودي النقضة إني حاران سو ساران ودارا كردستان وعرورتا لحالوغتا قان وادي قاركا يا قادكي يا سيغاركي يا وحكا لها دلونا كدر مدونا وحان ما انت حاران لمدي سلي سلوا فقسيني هاي ايا بري مركا كوان لحالاشده يساقونا كسوا بيري دونا ولا نسيب درو qofkii muslimka ah inuu isagoo xajkii tagaya oo saka bixinaya oo sadaqo bixinaya oo salaad tukanaya inuu aaminsan yahay marka dhaqaalaha la soo saarayo ina shariicada la raaci oo wixii la doono la yeeli karo oo xaraantii la doono la iibin karo waa nasiib darro wana taa ayay aynu aragna wixii Ilaahay uga digaya ummada xaraanta dhinacyadeeda kala duwan waxay khatar ku tahay diinta caafimaadka dhaqaalaha akhlaaqiyadka intoo dhami waa kuwa ku baabay balwadi إذن قف كان كلا صعدة أما لبضة الشخصية وحي شاكيس أستان منافق نمي شاكيس سعابي قيل لورنش ري حنظلة نبي محمد عليه الصلاة والسلام أيوي موحو الله ننكي حنظلة لورنش ري ومنافق قوي محاد عيمر كل نبي قولي عليه الصلاة والسلام دي الله وامي دبان يا شايبون مركان هذيك كلات شوغانا قف خشوعسنا وناكسن بانا مركان كاتاقنا نوع كلا نقنية أو خشوع دي دقن كيجي وحي قيل لموي ضعيفة يا marka rasuulku sallallahu alayhi wa sallam wuxuu faray in diinta lagu toosnaado inkastoo de qofku sida markuu nabiga ag joogo kala aanu noqonaynin saaca wa saacabu nabigu alayhi salatu wa sallam marna xaraanta looma baxayo laakiin bal dadaal wey arinta shanaad ee aynu ugu baahanahay diinta waxa weeyaan inaynu ogaano waxa maanta adduunyadu ay ka qaylinayso gaaliye islaam ee ah jariimadaha farabatay iyo dunuubta iyo amni xumada intaba in lagaga bixi karo shariicada islaamka ku dhaqankeeda shariicadu waxay leedahay loo yaqaan samaaxa macaan iyo khayr iyo baraka leedahay markay dadka niyad ka noqoto iyo dhab ay u soo jeedsadaan ilaahay wuxuu kala dajinayaa cudurada iyo dadkii kacsanaa iyo kuwii kadeedna intaba ilaahay baa kaga filanaya subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa jariimadaha fara badan laga cabanayo iyo dunuubta iyo amni xumadu inay maxkamaduhu ka nastaan oo maxkamadaha maalmaha qaarkood un kiis lala yimaado sidii dhici jirtay cahdigii khulafada iyo dadkii saalixiinta maxkamaduhu ma ahayn meel kuyuu loo galo meel saxmad lala ma ahayn laakiin waxay ahayn meel marmar la tago kadib markii ay yaraaday dulmigii iyo amni xumadii iyo jariimadii markii ay yaraatay waayo qof waliba wuxuu og yahay jawaabta la siin doono iyo sharciga ka soo horreeya maanta nimanka adduunyada u faanay gaalada siiba Mareykanka marka ay iyagu soo saarayaan qolada taxqiiqaadka federaaliga ee jariimada waddankooda ka dhacay waxay dhaadaan 400,000 qofba waxaa ku soo hagaagaya 372 dembi ayaa 400,000 qofba ay ka dhigan tahay inay galeen 12,000 bilood ayaa intaa ku soo hagaagtay macnaheedu waxa weeye 80,000 oo dembi wax ku dhow ayaa waddanka lagu galay 12 bilood oo waliba u badan waxa loo yaqaan ikhtisaabka ama kufsiga meesha dumarka jirkoodu iibsanaya ay ka buuxaan ayaa lagu leeyahay jariimada u badan waa kufsi habla yareer oo la kufsanayo 12 bilood gudahood sanadkii 15-kii ayaa waxay ku leeyihiin 15,000 oo qof ayaa lagu dilay Ameerika 15,000 oo qof oo la dilay iyo inta kale oo u badan hablihii iyo maatidii bulshadooda ka mid ahaa kufsadeen maxaa dhacay meeda ilbaxnimadii meeda awoodda ay leeyihiin adduunyadaanu ku saxayna oo nagu boolisaynayna oo aanu ku kala hagaajinayna may dadkoodan dagaalada badan oo Afrika ka dhaca ayaan 15,000 ku dhimanin 15,000 waa nooc xasuuqa wey dee qof ummadda xal u weyday gudahoodii sida caalamka xal ugu keeni karaya waa tusaale uun wadamada kale shaeya gaalada iyo islaamka aan ku dhaqmaynin jaraa'imka mar walba waxa la soo qorayaa wax lala yaabo oo bashicoho aad iyo aad u falxun idan fasaad kan ku dhacay dal iyo dadba waxa u sababa diin la'aanta innaguna sidaasoo kalun baynu noqonaynaa haddii aynu ku waahigsano dadka awrkoodu naarta ku arooray ka ku xidhiidhiya isaguna uu kula arooraya haddii la yidhaahdo shareecada ku dhaqankeedu wuxuu u baahan yahay waqti waqti uma baahna ummaddu waa islaam awooddoodiina way leeyihiin dalkoodii iyo dadkoodiina way haystaan
waxyaabaha qaarkoodna tadaruj way u samayn karaan, tadaruj si marxalaya ama inta laga boganayo ee la gaarayo sidii loo dhammaystiri lahaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin tadarujka oo ah si yar yar in loo fuliyo shareecada shuruudu u baahan yahay. Haddii la leeyahayba tadaruj iyo si yar yar baan u fulinaynaa shuruud ay leedahay. شروطها وحكا مذا الإيمان بوجوب التطبيق الكامل للشريعة الإسلامية إن أرت الله إسلا أقولي حكومة دي شعبة يسيب الدد كهقامين تاين لقو قنع سنية هاي إن شريعة دي لقو رقم تاسوا قضب قضب كاللبادو حويان العمل على إزالة عوائق التطبيق إن شريعة دي لقو رقم وحيابها عقبات دكوة لنع كستبها كسو تشيو دي قدية دبت به إن لقو تلقى لعقبات دا إن لقاضو وعقبات دي يوميشة تالون لو لقاقينين macnaheedu waxa weynaa sharaaca loo diyaarahay. Shardiga saddexaad waa at-tadbiq al-fawri 'inda al-imkaan, markasta oo qayb ay suura gasho qaybta in dhaqso loogu talaabsado oo aan la sii dib dhigin. Midda afraad, laa tadarruja fi al-aqeeda wa maa culima min ad-deen bid-daruura, arrimaha caqiidada aynu aaminsannahay iyo nusuusteenna cadcaddi wixii ay sheegtay isagu sugid iyo si yar yar ma lahay horeyba laga fulinayaa. مدة الشدحات شناد وحوي إعلان المحرمات ومحاربتها وحلا وحي حرانين الله آمسين أما الله قرنين وحن حلالي هاي وإن قول لقو الديدة قرار لقو صوصارة ضدك الله عدايا لو سيب سليا وحن فلنتي سينا يدبا سعطو الرماسي مركة أي تيران مركة سيبا وحا لو تشيدا إن شريعة دي لقو رقمو هدي لكن إن تاسيبا آني تشيرين وأو دقولين لو دقولي إلهي راعي دي سي دين تيسي للراعي لها سبحانه وتعالى ركا وحينو لان سي عذر كينو كعبان اينو يو عيبها اينو سحينا انتو وماشا يقبحان أرين كأباهان إن لو سو تشيسدو أو إنو دين يهي أو إلهي نقو أدون سد أو إنو ويدين دونو وبركدي سنا إنو آي إنو لأغادو وكو رقم كي شريعة دي بلوغو سو نغدوي. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد واله.